أذيكنا الشركة تقول سبح سوافي يا مد وح بدن لوجو مار مد دونا ما دام وح بارسيا يا ذيك بدن سيدا الشجعين ما ده حضر الشركة تقول إس مناسبة ده لوجو سبني جي أذيك عصب وافي هيا وح كغيب قلب وسيرة جن عصته ما ملك قبل كبري كن دك مذا بوصاصه يقبها كل دون يبرش هذا كل غن مجرد بوصاصه جامع حسن بروا قاسم كحجين كحفيز كسوقين تي شركة تقول إس أيا شرحي معناها أذيكن وكفر ديا adeega ay maanta shirkadda isgaarsiinta Gold Telecom Soomaaliya ay daahfurtay ee ku soo kordhiyay adeegyadiisa waa adeega waafi oo runtii aan oran karno waa adeeg ay ku dhan yihiin dhammaan adeegyada shirkadda Golis iyo adeegyada shirkadda ama kambaniga Salaam Bank adeega waafi waa application ay macaamiishu la soo degayaan kanaal soo degayaan Apple Store-ka ama Play Store-ka marku macmiilku la soo dego waxa uu ku diiwaan gashanayaa mobilkiisa wuxuu gelinayaa lambarkiisa uu ka reebayo sirada marka uu toos u galay lambarkiisa waxa uu gelinayaa biinkiisa sahal waxa uu soo dhacayaa verification code nambaradaas uu soo dhacay buu gashan doonaa kadib waxa uu isticmaalayaa adeegyada shirkadda Golis ay ka mid yihiin qofka gudaha jooga inuu isticmaalo adeegi sahal inuu isticmaalo adeega xawaaladda taaj inuu isticmaalo bankiga Salaam Bank account-ka uu ku leeyahay qofka dibadda jooga inta in leeg buu isticmaali karaa ayaa Nuur Muuse oo ay soo duwaa wasaaradda haweenka ee gobolka Bari ayaa adeegan soo dhaweysay iyadoona shirkadda ugu baaqday inay gabdhaha wax bartay ay shaqo siiso haddana gabdho badan oo ugu xaarsan waa arkayseen baa u maleynaya gabdhahaas waxay yiraahdeen Golis horumarkeeda waxa ka dhiban inay gabdhaha shaqaaleysiiso fariintaas waa muhiim inaan soo gudbiyo شيخ فؤاد محمود حاج نور قاسم حفيز كسوقينتا شركة جوليز هي كهدلي هولا شركة اي قبطي سند كي تجي يولي بها هولا كلا اي قبان دون تا وصح شركة جوليز قبل هورتا ويكشا قيالك ويريهن اذي ويري قبل هانا واقرتو هذي نغو ايديان جوليز قبل كمشا قيال وحان هورتا اذي نكو بشارين انا قدب ككواد شركة جوليز inay hadda u soo jeesatay gabdhaha inay xog u shaqaaleeyso marduna waa la arkay insha Allah taala waana gar shirkadaha oo dhan waa ku baraarujinaya gabdhaha waa in la shaqaaleeya duqad degmada Boosaas Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam iyo gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Bari Axmed Xaji ayaa soo dhaweeyay adeegan cusub ee waafi raanti aad iyo aad darbo gaadinaya shirkadda Golis oo mar walba bulshada reer Puntland iyo umada Soomaaliyeed boo soo bandhigta adeegyo iyo waxyaalo la taaban karo oo dhaxal gala aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa shaqada uu hayso ummada iyo adeegan cusub oo ah runaanti adeeg loo baahnaa waxtarna u ah shirkadda Golis siyaalaha badan oo dalka iyo dadka ugu faa'iideyso waa ku mahadsan tahay waana ugu hambalyeynaynaa wasiir dowladaha arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Axmed Kulan iyo wasiirka dekedaha Maxamed Cismaan Majino ayaa dhankooda bogaadiyay shirkadda Golis. Runtii waa adeeg wax badan sida la ino sheegay oo tiimka Golis ay ino sheegeen wax badan aynu kaga faa'iideyno. Golis aad baan ugu hambalyeynayaa. Waafi runtii intii sharaxaada laga bixiyey oo aanu dhegaysanay waxa ku jirta waxyaalo badan oo faa'iido ah oo aad muhiim u ah ayaa ku jira waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iideysano waxaan ku soo gabagabeynayaa Golis laba arrimood baan rabaa inaan isdul taago Golis waxa weeye waa shirkad weyn oo jaantiya oo kuwa ugu muhiimsan wadanka ah Axmed Maxamed Axmed warbaahinta SBC Boosaaso